wasiirada dhalinyarada iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliland Boos Mire Maxamed iyo Maxamed Haaji Aadan Cilmi ayaa ka hadlay weerar shalay toleedib ay hubaysanay ku dileen in ka badan 7 qof oo 4 dumar ah yihiin dumar kaasi oo ka dhacay degmada Eelaf weyn ee gobolka Sanaage. Wasiir Boos Mire ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi isaga oo dadka deegaankaasi Ilaahay uga baryay inuu iimaanka ku sugo. Maanta halkan waxaan doonaynaa wax ka niraahno dadadii foosho xumayd ee ku soo biirtay dhacdooyinkii midba midka foosho xumaa aadan moodaysid hadda ugu dambeysa inay noqonayso tii ugu soo xumayd ee ka dhacday sanadkii 2000 ummadaas waxa la waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo halkaa waxa dhintay iminka marka maca dhaawacyadii lagu daro 4 hablood iyo 3 nin ilaahay waxaan ugu baryaynaa cid alla intii dhimatay inuu jannaati firdowso ka waraabiyo inta dhaawacana ilaahay uu booga dhayo oo caafimaad degdega siiyo ummadda meesha degan waxaan leeyahay dad islaamabaa tihiin ayaamay islaamka garanaysaan waxaad moodaa in diintii laydinka siibay dhiig baa u wada haliinaysaan ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu iimaankaydi ku soo celiyo qodobwaa qodo qolo la yidhaahdo diaspora dibadda joogta inta badan tifiyadaa ka daawataan clibiska yararba ka daawataan whatsappyada iyo facebookyada iyagoo ka hadlaya ole waa la dagaalamayaa waxbaa dhacaya caynkaasaa dhacaysa cirkiyo dhulkaa isku dhacaya caynka waa nimanka cay dhaqaatee yurub badan. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi ayaa bulshada Eelaf weyn ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan waxaana u soo jeediyay inay ka waantoobaan dhiigga ay daadinayaan. Waxaan kale oo bulshada aan reer Eelaf weyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna ayay ku jirtaa dib u dhaceennu wuxuu ku jiraa iyo khasaarahaynu wuxuu ku jiraa dhaawaca dhexdiina ka dhacay. Waxaanu leenahay beedqabka qarankani wuxuu runtii iyo horumarkiisa ku jiraa beedqabka shacabkiina. Haddii aanu shacabku beedqabin waxa weeyaan qaranku ma beedqabo. Sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadiina. Cid alla ciddii wada nabadgelya darana waa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u soo jeedinayaa baaq nabadeed ummaddeennu inay gacmaha is wada qabsato inay kaga hortagto sidii arrintaa loo dhammaystiri lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda oo maanta ka hadlayay shaqaaqadii shalay toole ka dhacday deegaanka Eelaf weyn ma cadeyn. Qorshaha xukuumadda madaxweyne Biixi uga meel yaalla xal u helidda shaqaaqal soo noqnoqotay deegaanka Eelaf weyn iyo gobolka Sanaage. Waxaanad moodaa in inta badan mas-uuliyiinta dawladdu ay ku mashquuleen oo kaliya cambaaraynta falalka dhaca balse aan u muuqan kuugu suulin kara khataraha ka iman karaya. Siciid Faarax Aqjar, Warar Korea TV, Hargeysa.